qalbi qurxad ilwaayay in qikama fadindu aybihe ARAGSANE tilya xidhiibiday qalbi qurxad ilwaayay in qikama fadindu aybihe Afariyo tobna dhaba Stay hoga dhahaya Aburaha ilahayi Amman tudu badanayi Ma afariyo tobna dhaba Stay hoga dhahaya Aburaha ilahayi Amman tudu badanayi Sir Mohamud Omar, Walaalaha Sweden. Ayan leba hela, ayan leba hela.